salaama ya salaam isku salaamo midda ugu qiimaha badan taa soo qaboojisa qalbiyada islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaan soomaali weyn dacalada adduunka meel alaala meesha aad ka joogtaan waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo caafimaad aan dhammaad lahayn waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaasheenna ku xiran sono production kalana socda barnaamijyadeenna waxaan maanta rabaa inaan idiin soo bandhigo arrin yar oo ku aadan filinkii taxanaha ahaa mise musalsalka ahaa jahwareer qof walba sida uu yaqaano jahwareer arrinta ku aadan oon rabo maanta inaan ka hadlo waxaa weeye horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan xuso dhammaan taageerayaasheenna waxaana rabaa meeshan inaan fursadan qaaliga uga faa'iidaysto una mahadceliyo taageeraduna waxay noo tahay sharaf ilaahay idin taageero waxaan wax ku nahayna waa idinka qof waliba oo bulshada ka dhex muuqdo waxa uu u baahan yahay mise garab u ah mise uu wax ku yahay waxa weeye waa dadkiisa waxa uu filinkan ku socday noo hirgeliyey maanta asoo wax yar muddo yar socdana waxaawaay meeshaas gaarsiiye run ahaanta waa rabitaankiina waana jaceylkiina waana taageeradiina taas waa idinka mahadcelinaynaa marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idinla qaybsado oo aan wax idinka sheego sababta waxyaalo badan ba soo noqnoqday baa jira commentiyo badan oo laga bixiyey filinka oo ku aadan waqtiga loo cayimay filinka horta walaalayaal waxaan rabaa inaan idin sheego annagu waxaan ahay dad qurba jooga weliba qurbo meesha ugu mashquulka badnayd waxaana la dareemi karaa run ahaantii daawadayaasheenna ku xiran sono production kuna nool markaa meeshaan anagu joogno iyo waaxiga north america meeshaan joogno waa meel shaqadeedu badan tahay waa meel daalkeedu badan yahay waa meel orodkeedu badan yahay saas ay tahay annagii waxaan isku xilqaanay waa howl aana lagu beygareynin waxaan isku xilqaanay waxa weeye farxadgelintiina kuqoslintiina iyo wacyigelintiina intaba waxaanu noqonay dad isku xilqaamay inay usoo baxaan bulshadooda run ahaantii ka bedelaanna qaababkii wax loo duubi jiray mise wax loo jili jiray waxa aan u taaganahay waa idinka howsha annagu aan isku xilqaanay waa howl dowladdu aysan garab nagu siin waa howl shaqsi uusan garab nagu siin kale waa howl aana lagu beygareen mise aan allay lahayna la dhihin waxaana meel idin dhigay ku shaqeeyo dadkiinan waxay ugu qabtaa marka waxa weye waxaan wax ku qabanaa waa fursadaha annaga naga soo hara qaarkeen waa arday qaarkeen waa shaqeeyaan qaarkeen waxa weeye ii sheegayto waa waxa weeye wariyaal safra oo warar iyo wacyaha adduunka isbedelaya meelal gaar meelo kala duwan adduunka kasoo qabta marka inaan saas noola socotaan ayaan rabaa midda kale oo qalad annaga aan ku sameyno aan qaadanayno waxay tahay inaan bilaawnay jahwareer annagoo keedin aan maadaama ay baahi aada u badan ka jirtay dhanka musalsalaha aan islamarkiiba soo sii deenay taasoo ahayd run ahaantii mid aan ku fududaanay wax badanna aan ka baranay hadda maxaa qorsho ah mise maxaan wax ka bedeli doonaa haddaan nahay tiamka sono production iyo kooxdii waday taxanihii jahwareer waxaan wax ka bedelaynaa oon meel isla dhignay waxaa weeyaan idiin soo gudbinayaa oon rabaa inaan idinka farxiyo inla wadaagana waxa ay tahay run ahaantii in jahwareer uu ka duwanaanayo dhan walba markay noqoto caaqido walba silsaladihii lagu yaqaanay soomaalida waxaan ka dhiganaa filinka seasons badanaa dadka ku xiran filimada maaragtay ajaanibta fikrad fiican bay ka haystaan waa jumlado isku xiran oo qiimo kala duwana seasonsna waxaa loo yiri winterada samarada cimilada iskala bedbedelaysaa lagu kala duuduubaa waxaan marka rabnaa inaan seasonskaas uga faa'iidaysaan hadda maadaama season one kan uu noqday oo annagoon keedin aan soo sii deenay taasna uu jahwareer badan ka dhashay waxaan rabnaa inaan season two aan idinka maqnaan hadduu ilaahay noo ogolaado intuu nagu qaadanayo keedintiisa hadda waxaa gabagabaa season one waxaan ku joojinaynaa hadday qisada noogu soo xiranto ten laga yaabaa inaan idiin gaarsiinato alaf hadday noogu soo xiranto meesha anigu ujeedada aan u wadno kaa meesha aan ku xirno mid walba ku xirmi doono hadduu ilaahay idmo season two marka waxaa loo sameynayaa schedule degan waqti degan oo qoran iyo maalin cayiman sida jimcaha oo kale saacadda example labadii sagaalka habeennimo oo kale misateenka fiidadkii oo kale waqti idinka aan idiin soo bandhigno ood xataa doorataan insha allah hadduu ilaahay idmo ayaan ku aadin doonaa waxaa loo samayn doonaa taxanaha hees gaar oo ah insha allah ku luqeyn doona fanaankiina axmed rasta waxaa laga bedeli doonaa waxyaalo badan waxaan meeshaan rabaa inaan uga aniga waxaan ahay qoraaga silsiladan jahwareer iyo directorka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo meeshaan sono production deeqa sona wariya caana
soomaalida aada ugu magac dheer oo loo hirgelisa run ahaanti muuqaaladan quruxda badan gacmaha wada jir bay wax ku qabtaan. Waxa aan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan jilayaasheena sharafta leh oo run ahaantii la-aantood anagu waxumaanu noqonay nagu garab istaagay silsiladan socota oo ay ka mid tahay walaashay safiya tusmo, walaashay jiija jaceylka, ifrax udgoon, walaashay ifrax udgoon, walaalkii khadar saddexle, walaalkii dj shucaab, walaashay nasro sano, walaalkii jubba yare, walaashay farxiyo axmed oo loo yaqaan farxiyo isniino. Run ahaantii dhammaantood waa u mahadcelinayaa. Waxaan qof walba taylalka walaalnimada u siiyeyna waxa weeye run ahaantii waa dareen anagu nagu jiro, waa wada shaqaynteenna, dad walaalaha isku yimid iskuna maaragtay afgartay inay waxba qabtaan dadkooda. Run ahaantii madandaaliyaan la-aantood waxba ma ahaaneen annaga. Script la qoray, haddaysan dad haysan scriptigaas meelna ma gaadho, haddaysan haysan camera sawira meelna gaadho, deeqa soona iyo dhammaan gruubka jahwareer waxaan idinka mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah oo run ahaantii aad u hirgeliseen ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idin si gooniya aan highlight u saaro fariintan run ahaantii. Waxaad la dhahdaan waa dahdeen noo soo dhaqsada, cadaadis badan baa dhankaasna saartaa. Anagu isku xilqaarnay mar horena hadalkaygii aan ku laaban inaan hoosha idiin hayno ay tahay midaan anagu idiin garanay oo waxba aysan naga soo gelin. Ilaah baan idinku dhaashay subscribe-ka jannaalka dhan oo aad la socotaan mudday baa waxay ku daawatay, oo waxaad aqli mudday baa waxay ku daawatay moodan ii sheegato boqol kun kor buu dhaafay. Boqolkaas kun wax subscribe laga wada hayo ma jiraan. Boqolkaas kun imaajin hadday share garayn lahayd videogaas meesha uu gaari lahaa. Dadku wuxuu dadku yahay waa maaragtay dadkooda. Marka idinka taageeridaas aad muujinaysaan mid ka weyn baan maaragtay idinka rajeynaynaa, maxaa yeelay dadka dididaya, dadka kamerada intaa hortaagan, dadka qoraxda hortaagan, dadka ishood xaruntooda kasoo tegay, dadka howlahooda ka hakiyay, dadka intaa kamera ku dodaano kaadda lagu hayo, raba inay idin farxad geliyaan, mise in ka qusliyaan, mise in madandaaliyaan, mise in wacyi galaan. Idinka ahaan daawadayaal maxaa la idinka hayaa ood ugu mahadcelisaan? Waa un subscribe inaad saartaan channelka, waa inaad share gelisaan videoga. Thank you very much. Wixii personala waxaad igala soo xiriiri kartaan waa snapchatkayga, waxaa hoos ku qoran personally, kaas ayaa ah sida ugu fudud oo aad barsamo kula soo xiriiri kartaan. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.